السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحمدينيك بايحو بردخين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما تم حبرنا ناقاب كلاس سمي يوتيوب كفر كان ولا هل تشاشة دكاغا موقوتو تكاس ايان كلا ايان سمينانا سيدي كلا يوتيوب كفر ولا محلوطو غلا انا يعانا كانال كاي اتكو قرحيسد هاد يعانا هادات كماش كلاسو حرير لنا هادالك او سهرتيد سودي بيانا كانال كان اكو قرحيسد هادات كان اكو سو جيدتيد marka walaal mahaajir asha hore aan sharxay kan hadda aad u jeedin kaas ayaan hore u soo sharxay walaal marka description ka hoosay in kugu reebaya marka walaal hadaad wali noogu soo biirin fadlan noogu soo biir adigoo taabana subscribe gambaleelka yarna ku dhufo si aan la socotid mar walba soo dhigno muqaal cusub sidoo kale walaal dhamaan waxaan ku sameeynaa description ka hoosay in kugu reebaya sawirada iyo icon ka maartay oo social media dhamaan to description ka in kugu reebaya wax walba u baahantay xagga hoos ka fiiri marka walaal maxay maanaana aaladeen casriga pickards aan ku dhufanana pickards aan ku sameeynaana haddii walaal pickard tahaysin google play store ay ka soo dhulan garasin kartaa marka asas u gashid calaamada yiriisa plus aad ku dhufanasa marka image ay taymanasa marka walaal sawirka aan rirtay yacna sawirka seen oo kalaarana gooban inaan u saarno marka sawirkii ay taraasinaysa haddana tusaalahan sawirkaas ay tusaalahan ay ku soo qaadaya markaas maxaad imaanaysaa tools aad imaanaysaa tools marka walaal lemaad maxaad imaanaysaa shape crop aad ku dhufanaysaa markaas nooca ayaan doornaynaa marka walaal asaas ugu toosisid mid kale walaal calaamada saas gooban ayaad ugu dhigaysaa marka saas aad u simtid marka calaamada tick aad ku dhufanaysaa marka walaal tick aad ku dhuftid color ayaan rabnaa inaan ku wareejino kalra ya doorana saato salaan kalka saan doortay marka walaal saas ay u wareejin kartaana buuxinin aad ma qays ka dhigaysaa marka walaal save aad ku dhufanaysaa marka walaal save dhahdid halkaas hadana gallery aan rabnaa inaan gelino match ID calaamada ID aad ku dhufani markaas maxaa leedahay gallery aad ku shubaysaa marka walaal marka gallery asaas u save gareysid dib aan laawanaana marka walaal coverkii aad soo qaadanaysaa coverka aad ku dhufanaysaa marka saas aad ugu dhufiteed maxaad imaanaysaa draw aad ku dhufanaysaa draw aadna ku celinaysaa marka walaal draw aad saartid layer halkaas ku saarnaada layer empty layer haddii walaal aad arkin halka empty layer aad dhihi doontaa marka saad ku dhufanaysaa layerkaas calaamadana aad ku dhufani photo aad ku dhufanaysaa marka walaal haddii sawirka aan sameeyneyn ayaan soo gelinaynaa tikta ku dhufanaysaa marka walaal sawirka waad yareynaysaa marka walaal saas u yareysid lacala haddii aad sawirka aad dhaqaajisid halkii aad ku soo laabanaysaa sawirka layerka aad ku dhufanaysaa marka saddex dhibcood aad ku dhufani transform aad ku dhufanaysaa marka walaal transform aad ku dhufatid marka awood maxaa u yeelanaysaa inaad sawirka dhaqaajisid lacala haddii aad qalidid marka saas oo kalaan sameeynaana marka walaal sawirka bartamaha aad ku aadinaysaa marka saas ay ugu aadisid maxaad imaanaysaa halkaas aad ku dhufani marka ku dhufti sidoo kale maxaa leedahay empty layer aad leedahay empty layer marka aad dhahdid maxaad imaanaysaa meeshan shape ka aad imaanaysaa marka walaal nooca saan dooranaana noocan aan kiriganaa full text aad ku dhufani okay aad leedahay marka walaal color ayaa dooranaysaa anaa tusaale ahaan hadda colorka saan doortay okay aad ku dhufanaysaa markaas calaamada saan sawiranaa marka walaal asaasi ugu aadisid markaas maxaa sameynaysaa layerkaas aad ku dhufani marka layer kala sawirka ayaan ka hoos meernaana marka saas ugu hoos meerisid marka walaal asaas ugu hoos meerisid sawirkii ayaa ka hoos meerana markaas yacna baashaan sameynaa hadda sawirka kor u soo qaanay marka sawirka maxaan rabnaa inaan dhexda ku aadino sawirka aad ku dhufanaysaa markaas maxaa leedahay transform aad ku dhufani waa hagaag walaal marka sawirka asaas u sameysid hadda waa diyaar sawirka dhexdaan ku aadinay hadda marka walaal maxaan noo dhimay inaan qoraal ku soo qorno social media inaan ku soo dirno marka walaal tikta aad ku dhufanaysaa marka walaal tikta aad ku dhuftid maashin ayuu ku keenayaa markaas maxaad imaanaysaa text aad ku dhufanaysaa text markaa ku dhuftid walaal halkaas kanaalka ayaad ku qorasaa marka walaal text aad ku dhuftid calaamadaas plus taaranaana ku dhufna waa fartan ayaan rabnaa inaan bedelno faran soo dhulan garastaan jirto sidoo kale walaal farta description ka hoosaa in kugu reebaayo mid kale haddaa rartid farta qaabka loo geliyo haddaa rartid yacnaa loo geliyo casharka hore aan kusoo sharaxo aan youtube coverka kale aan hadda description ka hoosaa in kugu reebi doono cashar hore aan kusoo sharaxa marka kaa soo daawo markaas waa ogoon doonad qaabka loo geliyo markaas maxaad ku dhufanaysaa my fonts
marka walaal fartan aan doortay markaas waan yareynayaa halkaas aad ku dhufanay marka walaal zoom aan soo dhahanay marka dana farta aad ku dhufanaysaa waxaan rabnay halkan ku aadinaa la rabaa marka walaal saas u eedaysid hadda marka farta aad ku dhufanaysaa stroke ay timanaysaa maxaad ka dhigaysaa blackaas ha ku ahaato marka walaal waan yareynaynaa ilaawan aan ka dhigaana sidoo kale walaal hadana calaamada blast aad ku dhufanaysaa text aad leedahay haddana waa qoraysaa production ayaan qoraynaa waa heeg hadda markaas walaal magac waan qorna haddana social media noo dhiman waad ku dhufanaysaa add photo leedahay marka walaal hadda facebook aan ku bilaabanaa facebook aad soo gelinaysaa marka walaal sameynaysid halkaas dhaafin maashaas dhaafin waayo odho marka mobile-ka lagu view gareynaa sifan lama arki doono markaas sawirka isku day inaad halkaas dhaafin sidoo kale walaal haddana waad ku dhufanaysaa maxaan leedahay text haddana sidoo kale maxaad qoraysaa facebook aad qoraysaa pic as font aad ku dhufan marka walaal fartan aad dooranaysaa markaas maxaa imaanaysaa stroke white aad ka dhigaysaa marka number 6 aad geynaysaa haddana sidoo kale walaal waddi aan ku laabanayna haddana sidoo kale walaal instagramka noo dhiman add photo leedahay markaas fotida ayaad la soo baxaysaa sidoo kale hadda walaal waddida kale ayaan ku celinaynaa dhammaantood walaal siin oo kale ayaad u sameynaysaa markaad ada walaal saas u dhimaysid maxaad ku dhufanaysaa halkaas flaadh aad ku dhufanaysaa markaa flaadh aad ku dhufatid maxaa leedahay gallery aad ku dhufanaysaa marka walaal gallery aad u dhufatid marka hadda maxaa noo dhimin inaan gelino qaybta youtube marka inaan gelinaa la rabaa markaas chromeka aad imaanaysaa marka walaal chromeka aa imaatid halkaas saddexaas dhibcood aad ku dhufanay desktop site aad ka dhigaysaa markaa saas samaysid youtubeka aad ku dhufanay marka aad walaal saas youtube u gashid maashaas aad ku dhufanaysaa maasha yar aa loogada kuu saaran halkaas aad ku dhufanay my channel aad ku dhufanaysaa marka walaal my channel aad ku dhufatid halkaas geeskaasaas kaga dhufanay marka shaashadan yar ayaa kuu soo baxayso markaas maxaad ku dhufanaysaa halkaas select from computer aad ku dhufanaysaa markaas waasha document aad tigi document marka walaal aad tigta markaas sawirkii aad ku dhufanaysaa halkaas saas aad ugu dhufanay marka walaal saas u sameysid hadduu yacna sawirka aad yacna markaan soo sameynay casharka aad sifac u daawanaysay marka walaal sidan oo kale kugu soo baxa hadduu sina kuusoo bixi waayo marka walaal dib ayaad ugu laabanaysaa casharka marka walaal ruuxu distop yacna ka fiirinayo lota mise distop wuxuu doonu ahaado sinii u ekaanaya ma fahamtay ruux yacna t v ka fiirina saas oo kale ruuxi mobile ka fiirina saas oo kale soo ma arti walaal marka walaal qaabkaasaa loo sameeyaa marka walaal hadda safeka inoo dhan marka maxaa ku dhufanaysaa select aad ku dhufanaysaa marka walaal si automatic ay kanalka u galayaa marka walaal casharkan intaas uu kasoo koobaya walaal fadlan haddaad yacnaa muuqaalkan uu ku caawiyey fadlan walaal like noo saar haddaad weli haddaad nagu soo biirin fadlan walaal nagu soo biir marka casharkan intaas uu ku egyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu